magacayga waxaa mar xuseen aadan xaajigeyga waxaa isu guursanay 2015 bishii afraad maasha allah waa ku faraxsanaa waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado anaaba ku taageeraya wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay asalaamu calaykum magacayga farxee jaamac waaye ani waxaa ah xaaskii labaad waana ku faraxsanaa gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa ani xaajiga waxaa isguursanay 2018 waana ku faraxsanahay wuuna ii sheegay inuu laba xas leeyahay caruur ay u joogto maasha allah sidaasaanu kusoo galay inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay maasha allah ah waan kusoo dhaweeyey waana ku taageeray waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan oo mideed haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddexaas haddii uu guursado oo awooddeeda kasoo bixi karo in lagu taageero ilaahay baa ku mahadsan isku imaashaha maanta aan halkaan isugu nimid alxamdulilah aniga magacaygu waa naxwa cabdicasiis guurkaygu wuxuu dhacay 2019 bishii tobanaad October 2019 waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanaa xaqiiqatan sida aan dareemayay maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan musayga aanna isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood dabcan qofku markuu kusoo xiriirin iyo markuusa kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas marka maasha allah haa saddexaas inay ka horeyso inay qoys faraxsan yihiin inay imaashayga ku faraxsan yihiin intaba waa la ii sheegay waana ku faraxsanaa markaan soo galaya maadaama ay yihiin qoys faraxsan dee noloshooduna ay tahay nolol bower fuula dabcan anigana sidaasaan usoo galay sidaa dareemaysiinba xiriirka nagu waa xiriir aada u wanaagsan gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro gabdhaha kale garab siiya caawiya dhinac walba familigeenn waa famili isku faraxsan familigu hadduu isku faraxsan yahana anitay maxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan garbanaani ma jirayso yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aada iyo aada loogu mashquulay annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin shacabkeena soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan maadaama annaga diiniyan wuxuu ilaahay nafara aan suubina sunnada rasuulka aan suubinay wax lagu mashquulo maana suubinin marka shacabkeena soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib ana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado annaka wax qof lacag nagu siiya ma lahan reerkeena waa ku faraxsannahay xaajiga wuuna qabaa been ma sheegeeno dadaa qaarkood waxay leeyihin iskoolee waaye qaaraa u leeyihin adeerkood waaye adeerkeena ma ah waa xaajigeeni nolosheena waa ku faraxsannahay